xili dalalka sida dhow la shaqeeya Soomaaliland ay diiradda saarayeen doorashadii ka dhacday Soomaaliland kadib wixii ka soo baxay oo ahayd in aqlabiyadda baarlamaanka ee golaha wakiilada ay hantaan xisbiyada mucaaradka Soomaaliland, taasi oo loo hanqaltaagayay shir guddoonka doorashadiisa kadibna ay ku soo ifbaxday isbahaysigii mucaaradku samaysteen kuwaasi oo helay kursiga guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Haddaba taasi ayaa keentay in dowladda Ingiriisku si dhow iyadu dabada uga riixaysay arrintani sidii ay u dhici lahayd isla xisaabtan dhex mara xukuumadda Soomaaliland iyo golaha sharci dejinta oo ah wakiilada, kuwaasi oo si madax bannaan iyagu ula xisaabtami doona xukuumadda iyadu fulinta leh. Marleyba golaha wakiiladu iyagu waxay ka turjumayaan codka shacabkii soo doortay. Haddaba sidaasi oo ay tahay iyadoo taasi la doonayo madax bannaanida wakiiladu u yeelan karaan isla xisaabtan ay miiska isugu yimaadaan xukuumadda talada dalka haysa, kaasi oo ka turjumaya hadba marxaladda dalku ku sugan yahay. Taasi inagoo eegayna ayaa wakiilka u qaabilsan Soomaali dowladda Ingiriiska Ambassador Baron waxa uu muddooyinka u dambeeyey kulamo la kala yeelanayay shir guddoonka wakiilada, kaasi oo ku sugnaa gudaha Soomaaliland. War qoraala uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu dhignaa sida tan: way fiican tahay inaan la kulmo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa la falanqeeyey muhiimadda ay leedahay xiriirka joogtada ee ka dhexeeya xildhibaanada iyo dadkii soo doortay, doorka sharci dejinta madaxa bannaan oo ah isla xisaabtanka fulinta iyo fursadaha hufnaanta leh, iyo ansixinta xeerarka cusub ee qaybta ka tahay warbaahintu. Waxay taasi ahayd waxyaabihii ugu mudnaa ay ka wada hadleen Ambassador Baron iyo shir guddoonka cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland, kaasi oo muhiimaddiisu ay ku qoltatay xeerka warbaahinta oo muddo badan qaylodhaani ka yeedhaysay. Haddaba si kastaba ha ahaatee, Ambassador Baron intaasi kuma uu ekaane, waxa uu sidoo kale isaguna uu kulan la yeeshay gabadha keliya ee ku soo baxday doorashadii isku sidkareed ee Soomaaliland ka dhacday sannadkani 2023 bishii May, taasi oo ahayd gabadha maayarka ka degmada Buuhoodle ee xarunta gobolkaasi. Waxaana war qoraala oo iyadana sidoo kale bartiisa uu ku baahiyey uu ku soo qoray sida tan: waxa ay shirfay inaan la kulmo maayarka Buuhoodle Khadiije Axmed Yuusuf oo ah maayarka keliya ee haweena ee ka mid noqotay maayarada Soomaaliland ee ku soo baxay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dhowaan dalka ka dhacay, iyadoo ku dayasho u ah haweenka keliya ee siyaasadda damaca kale inay guul ka gaadhi karaan markay tafaa u haytaan, sidoo kalena ay hantaan shacabka. Balse ay taasi haatani aad moodeen shacabka Soomaaliland bisaylkeedii uu iminka dabka saaran yahay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Ingiriisku waa mid mar kastaba u dhega nugul siyaasadda Soomaaliland, indha gaarana ku eegta waxaanay haatani dabada ka riixaysaa sidii golaha wakiilada Soomaaliland oo aqlabiyadooda ay haystaan xisbiyada mucaaradku ay isla xisaabtan hufnaan iyo madax bannaaniya ay ula yeelan lahaayeen xukuumadda talada dalka haysa oo iyadoo ah fulinti. Maxamed Tirike, wararka Bulsho TV, Hargeysa. Qoonmaal Islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber. Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo. Maxmiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dul iyo hadiyado kale oo qaaliya sida mobilo, myfi, jiil, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 eber 1 afar gees. Nasiib wanaagsan.